kulankan oo Hamid Socon doona hal maalin isla markaana saakhiirti laga eebo fulay mid kamid hoolka ka dhaxbinaysan hotel Mansour ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa isla markaana ujeedadiisa guud iyo dulucdiisa gaar ahaan ay daaneyd doorka daayirta Soomaaliland kaga jiraan wadaniyada iyo sidoo kale kobcinta kor u qaadka iyo taageerida hannaanka dimuqraadiyadeed ee xilligan ka taaba galay deegaanada Soomaaliland waxaana kulankan soo qabanqaabiyay dalada ururada dhalinyarada Soomaaliland ee heer qaranaysanayo iyagoona ay ka qayb galiyeen dhalinyaro kala duwan oo ka socotay ururada rayidka ee u dhigdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo sidoo kale asxaabta siyaasadda kuwaas oo kaliya aan ku ekeen magaalada Hargeysa balse qaarkood ka soo kala kacay jimeen deegaanada kale ee gobollada Soomaaliland barbilo waxaa kulankan iba fulay isla markaana si qoto dheer u sharxay ahamiyadda gaar ahaaneed ee daayirta ka qayb galaysa uu leeyahay gudoomiyaha guud ee dalada ururada dhalinyarada Soomaaliland ee heer qaranaysanayo Cabdi Axiis Saciid Saalax kana maanta waxa uu dialogue u yahay ama aynu ka wada hadlaynaa isla bislaynayna xariir badan iska taageynaa sidii ay dalkan aynaan uga noqon lahayn daawadayaal aynu uga noqon lahayn kuwa firfircoon ka qayb gala horumarkiisa siyaasadiisa jaangooya seen siyaasadda u jaangooynina haddii sida istoorashada xorta ah ama waxaan loogu yeero dimuqraasiga aynu siday tahay u ablaagrayno oo aynu doorano hogaanka ama ha ahaato levelka localka ama ha ahaato localka baarlamentariga xeer dejinta ama ha ahaato hoggaanka qaranka haddii aynu u xulno iyadoo aynu ugu jirto dareenka ah muwadaniyad dal jacayl iyo in dalku hore u socdo miyaynaan ku lahayn cod markaa resultka qayb baan ku nahay markaa markaa waxaynu insha allah rajaynaa labada casheen wada joogno inaynu sida aynu kor ugu qaadi lahayn ka qaybgalka dhalinyarada ee istoorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo civic engagementka waxa weeye civic engagementka waxa weeye 43% xooggaasi haddii uu dan guud inuu 10% lagu jeeyo imisaad baylaha badan oo inaga qabyaa oo dhaqaale iyo duruufo badan oo ku xeeran aynu ku qaban karnaa inagoo xoogii hayna waqtigii hayna haddana hadday inaan uga faa'iidaysan inaan dalkan wax gelino horta dalka ayaa u maqan cidu maqani ma jirto haddaynaan inagu is oran waa dalkeennii waxqabta horu socda cidina marti qaadaysaa ma jirto ageyn waa inaan inagu aynu active ahaano aad baa u mahadsantihiin kasoon yahaan waxaan dhiirigelin doonaa insha allahu in dhalinyaradu ay fahanto doorka ay ku leeyihiin dibudhiska qarankan iyo horusocodkiisa inaynu isu nimaadno tala isweydiino taladaasoo ku beyskaraysan ama yacni foundationkeedu yahay dalkan inagaa iska leh waa inaan horumarkiisa ka shaqayno waa inaynaan cidna ka sugin martiqaad seebeen u horumarinaynaa sidee buu ku horumari karaa waa sababta aynu madashan aynu u furnay dhankeeda waxaa ereya kooban kulankan ku cabirtay saara cabdilaahi axmed saarakiin oo ka mid a boorka sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee soonyo isla markaana ka mid aha mas-uuliyiinta dalada xilligan u qaabaysanaa abaabulka iyo hirgelinta isla kulankan qiimaha weyn ugu fadhiya dhalinyarada iyo daayirta soomaaliland fadhida waxaad ka kala socotaan qeybaha kala duwan ee bulshada mawduucana wuxuu khuseeyaa youth civic engagement and democratic participation wadaniyadda iyo doorka dimuqraadiyadda ay dhalinyarada soomaaliland ku leeyihiin waa round table meeting oo aan ka hadlayno dad isku aija isku xaalada inay ka hadlaan kolley dhalinyarta asxaabtuna way nagu jirtaa doodo badan baa dhici doona waa dialogue insha allah marka waxaa rajaynayaa waxaa ilaa ceergaabo ilaa intaa looga yimid dad wax lagu tuhmayo inuu maxsuul fiican ka soo baxo report fiican ka soo baxo oo marxalado badan maanta sida yihiin wax ka duwan u dhalinyar badan oo idin soo eeganayso waa anfici doona insha allah marka hawsheena iyo doodeenu halkaas ay nooga sii socon doontaa aada baad u mahadsantihiin doodo iyo afkaar isweydaarsi ayaa kulankan intii uu soconayay si weyn u dhex maray dhalinyaradii qaybta ka ahayd isagoona gunaanadkii ku soo dhammaaday jawi farxadii ku dhaantahay ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta dalada heer qaran ee dhalinyarada soomaaliland ee soonyo ay gudaha Hargeysa uga hirgeliyaan kulamo lagu wacyigelinayo isla markaana lagu baraarujinayo doorarka muhiimka ee xilligan habboon in dhalinyaradu qayb dhexaad leh ka qaataan ee hannaanka hor socod ee soomaaliland oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable magaalada Hargeysa